munaasabad lagu qabtay degmada Doolo ee Soomaaliya ayaa lagu shaaciyay inuu yahay gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Maxamed sida warbixintan uu noogu soo dirayo wariyaheena Maxamed Qani Xuseen Kuuso oo ku sugan degmada Doolo. munaasabadan lagu shaaciyay wareeyta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam kuna saabsanayd magacaabista gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa maanta ka dhacay degmada Doolo Soomaaliya ee gobolka Gedo. qaybaha bulshada ee ka kala yimid degmooyinka balad xaawa Doolo iyo Luuq iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada iyo waliba degmada Ceelwaaq ayaana si buuxda uga soo qayb galay munaasabad lagu qabtay cambaha weyn ee degmada Doolo Soomaaliya. waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga ee dowladda gobolka goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, xildhibaano hore iyo sidoo kale siyaasiyiinta gobolkan Gedo. waxaana dhammaantood ay goobjoog ka ahaayeen munaasabadan iyadoo sidoo kalena goobta lagu shaaciyey in taliyaha guud ee ciidamada gobolka Gedo loo magacaabay Jeneraal Cabaas Ibraahim Gurey iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Cabdulaahi Yare. goobta ayaana ugu horeyn waxaa laga akhriyay digraatada uu madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ku magacaabay barasaabka cusub ee gobolka Gedo Axmed Buule Maxamed, waxaana akhriyay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Balad Xaawo Nuur Sayo Xareed. ujeeddo magacaabid gudoomiyaha gobolka Gedo madaxweynaha maamulka kumeelgaarka Jubba markuu arkay dastuurka maamulka kumeelgaarka ee Jubbaland wuxuu u magacaabay mudane Axmed Buule Maxamed xilka gudoomiyaha cusub ee gobolka Gedo. arrimaha gudaha iyo amniga Cabdirashiid Xasan Cabdinuur iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan ururada bulshada rayidka oo dhammaantood soo dhaweeyey wareegtada uu madaxweynuhu ku magacaabay Axmed Buule Maxamed gudoomiyaha cusub ee gobolka Gedo. Axmed Buule Maxamed cajeex. oo Inshaa Raxmaan daqiiqada kadib dekreetadiisii xilka loogu magacaabay oo ku magacaabay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland la akhrin doono Inshaa Raxmaan. qof wax ma bedelo laakiin qowmiyad baa wax bedesho. haddii aan gudoomiyaha iyo guddiga la samayn doono oo gobolka iyo degmooyinka intaba oo la dhisi doono Inshaa Raxmaan oo gudoomiyihii maanta xalfadiisa aan u fadhino gobolka oo koowaad, haddii bulshadu la shaqaynin qaybaha ay ka kooban yihiin odayaasha dhaqanka, siyaasiyiintii, hooyooyinkii, dhallinyaradii, aqoon-yahanadii, haddaynan la shaqaynin wax ma qaban karaa hal qof maya. waa dowladda bilowgeedii, waa dowladda muujinteedii, waa dowladda israaceedii. aad iyo aad baan ku mahadcelinaa. waxaa nasiib uu helay Axmed Buule Gareed inay ka soo qayb galaan dhammaan odayaashii dhaqanka ee soo aas-aasay dhismaha Jubbaland. ayagana aad baan ugu farxayaa. gobolka Gedo nasiib wanaagsan buu leeyahay, maxaa yeelay maanta waa maalin aad iyo aad farxad u leh. maamulka wuxuu ka bilaaban doonaa halkan, gobolka oo dhanna wuu gaari doonaa insha allahu tacaala. shacabka reer Gedo dhammaantiisna waxaan ka codsanayaa mar kaleeto inay gan loo garab istaagaan maamulka cusub oo hormuudka u yahay Axmed Buule Gareed, guddiyada loo dhisi doono, gudoomiyeyaasha degmooyinka inay la shaqeeyaan, inay is-iimaansadaan, inay is-calfadaan, inay yidhaahdaan alla ilaahay rag fiican baa noo yimid, gobolka waxa imaan doono haddii ilaah yidhaahdo, isbeddel degdeg ah ku imaan doono. sidoo kale waxaa ugu dambeyn hadal kooban halkaasi ka jeediyey gudoomiyaha oo sheegay in maamulkiisu uu xoogga saari doono amniga, cadaaladda iyo sidoo kale horumarka gobolka Gedo. waxaanu jecelnahay aniga laga bilaabayo maamulkayga oo dhowaan soo bixi doono inaanu wax ka qaban doono gobolka, isbeddelna aan samayn doono haddii ilaah yiraahdo insha allahu tacaala. Maxamed Qani Xuseen Kuuso, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, degmada Doolo Soomaaliya.